دولاده اسرائيل ايا دنكيده كاريه ايا وركه خيشيغيان

إن الأوغادو إنت تكرر فلسطين أجيب وأقول قوكرًا أجد جاسية إنكلي كمن أن يكون موقف أي جورزي ورزي كبر كعيمة إسرائيل يا شاكثي إن عالكونفورت آي عادان لك هو حكم صنعاء صعدانين لنا عكلنا وسير كسير الرد على ما ذلك بريتني ديفيد كامرون أي شيء جي إن أملاهنا يو إن إسرائيل أي شيء تنفيه كرنا شرعية عالمي جاه إبل عادني بدأ أملاهنا يي أرجع واستعماله يعني ووحله وحله قصصه مكتئس يعني هو عوي حزب ماله إسرائيل ما يحاف mahadaaa r mayby bd baa ka baan mti marka waa eray manaha shaka ku ji waaa kala cadayn lakin s edhinaca cadaanta u badan aw olakn wittw taxbok gencide waaa isral a gaysatay ud percntwayo cid aan isku waafaqsanan ma jirto david camerli wuxuu leeyahay waa laga yaabaa isagoo ka jawaabay su-aal u weydiiyay mid kamia xildhibanada house of commons oo yii sidee ayaad u aragtaa maxkamada wadbada iyo qaramadu ay taagayanr wuxuy waxaan u maleynayawaa dhici karta in isral ay jabisay sarciga caamigainterntnalyintrntontralabada inay jabiay waa suuradree wuxu sheegay inuu kawawarsan yaa talaabada ka imaan karta maxkamadaas dahalka carabtana waxaa la sheegay in qaar ka mid ay tegi doonaan magaalada caqaba halkaasoo boqorka dalka urdun uu sheegay in lagaga arinsanayo khatiyaadkii ugu dameeyey ee laga qaadi lahaa اسرائيل انكستو الامسين شركه سي حكسه ناس عادات بقول عبد الله وحوشه انه يير عبد الفتاح السيسي يسوق <applause> كلمه حنا مملكه فلسطين هريسان محمود عباس كدي مركه وشاغين دباتوين وينو حليس اي كسوين لك فلسطين وقالوا عقبه اي وشاغي ان ولا هذلدو اي كو قاده دونا ديرده سد حجهج لو ريخ لها تن وحيت ايو حقي يار ما دبد دلك امريكا مثل بينكن او غبي هامبو وسنكين وح موقده ku aadan horumar dalkiisu ka ogolyahay in xbajoojila soobiyo shinaha waxay sheegeen inay dayax gacmedi cirka u direen taasoo sheegeen inay ku guuleysteen howlgalka ison loo yaqaano prope satellite waxay sheegeen inay isticmaaleen waxa loo yaqaano gantaalkooda lon march to c kaasoo sida ay yidhaahdeen satelliteka loo yaqaano shinchan satellite

inuu sii socdo waxay ugu yeedhee markaasi halalaase aadau xoogan iyo weliba faker kala duwanaasho ku yimid horgaamiyyaasha dalka kadib markii la ogaaday in hanti aada u badan la dhacay

ee dalka ukraine wuxuu sheegay lacagta la dhacay hadeer inay gaadayso ilaa iyo toman bilyan oo lacagta hyrovenia loo yaqaanae wadankaasi ukraine oo u dhiganta laba boqol iyo lixdan iyo laba milyun oo dolarka mareykanka ha biafar bilood guduhood wuxuuna sheegay taas ina keentay in ciidamadu ay dagaalami waayaan kuwo kalena a waayaan xuquuqdii iyo waliba waxyaalihii dhaxanta iskaga waabi lahaayeen raashinkii kale nocoo aha loo keenayay iyo sidoo kale dawooyin qaarkood ay ku dagaalamaan tani waxay ka dhigantaha ayu yidhi in dhibaato aad a xooggan loo geystay horusocodka iyo horumarkii laga samey lahaa arimaha dhinaca dagaalka ee looga soo horjeeda ayu yidhi gumeysiga rashi amaanal